وزير دولها وسارة الجناسية الصومالي لأن مدان محمود ورسم التامع ورباهين تكلها يا حفيز كيسة مجال ده هرجيسة أي جناسة تضلك وجبع قي إن أي جانسيان هول وضينا ذا كشقة يا هو بنت اللي سنة الجناسية أي مهرضه كشقيان وزير كوارمها سك هذلا ينا وحى هذا الذي شيء كم دها ما تهي بيشو تعيل لبعتك بيشو تدواد لبكوني تدوي طبعا وسارة الجناسية مالجش بيدو فلني سوى كشبات كا تترك قرن كفري iyadu eegi saahmiyadda weyn ee adeega liisamadu ay leeyihiin isla markaana ka duuleysa kobaca iyo kordhinta dakhliga qaranka maadaama in gacanta midig ay u tahay wasaaradda maaliyadda ee dakhli ururinta waxaanu bilownay hawlgal ballaaran oo hawlwadeenada wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga way ku xaqiijinayaan xogta liisamada ganacsiga isla markaana guud ahaan gobolada dalka gaar ahaan caasimadda Soomaaliya Hargeysa oo imika shalay ay ka bilaabmeen in tiiman ka tirsan wasaaraddu ay kormeer iyo xogaal noqoshada xaqiijinta liisamada ay ku marayaan anagoo arinta oo gool leh gunaanadka goob ganacsi oo aan haysanin liisankii ganacsiga ama uu liisankii ka dhacay in la soo xaqiijiyo sidoo kale gabi ahaanba maalgashadayaasha ruqsadda ka haysta wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga waxaanu faraynaa in dib uegis lagu sameynayo si loo dirdirgeliyo adeegii ay u qaateen inay abuurayaan maalgashi loona dhiirigeliyo dadka kale hamiga imaanka ku haya inay keenaan maalgashi sameeyaan dhinaca kale wasiirku waxa ugu baaqay ganacsatada aan qaadan liiska ganacsigu inay qaataan isla markaasina ay ixtiraamaan xeerka ganacsiga Soomaaliland meherado badan oo caadaystay inaygan adeegii liisanka qaadanin ay meherado iska furtaan annagoo ilaalinaynaa xurriyadda ganacsiga anagu ilaalina xeerka iyo shuruucda qaranku leeyahay anagu gudayna waajibaadkeygii shaqo waxaanu maanta aan halkan ka shaacinayaa in aanu bilownay barnaamij ballaaran oo xaaladda liisamada lagu soo dirsayo isla markaana foom lagaga soo buuxinayo cid kastoo lala kulmo waxaan farayaa ganacsatada inay u dhigan nugloodaan hawlwadeenada wasaaradda ganacsiga iyo hawlgalka fulinaya isla markaana ay jawaabta mudan ee inay liisanka qaataan liisanka cusboonaysiistaan mustafa maxamed cumar star tv Hargeysa.